subscribe now and press the bell icon. Never miss an update. Hola Somali TV, subscribe please. Hooyaday waxay dhimatay hal sano ka hor, dhimashadeedana waxaa sabab u ahaa kelyaha oo zaid looga hayay. Horteenay ku dhimatay, anigana zaid ooy, waayo nolosheyda waxaana arkin. Hooyaday macaan dhimashadeedii kadib, aniga waxaan ku riyoon jiray habeen walba riyooyin xunxun, habeenkii xitaa ma seexan jirin. Isbuuca la soo dhaafay nyaanyurteyda ila jiiftay, anigana waxay la tahay qof inuu ceejinayo aada u neefsanayo. Run ahaantii qolka mugdiyu ahaa waxa sida igu sameynayana ma arkeynin. Ilaa amarkiis markii dambe waan soo kacay, waxaana soo aaday dhinacan kale bisadeydan soo qaatay. Albaabkaa damcayna furo ii furmo. Anigana aad baan u cabsanaa markii dambe albaabkan xunka muxuu ahaa haraantii aan ku furay. Wallaahi ma naxay wallaahi. Anigoo raba qolkayga inaan ka sii baxo ayaa waxaan dareemay shanqar dhinacan kale u soo jeestay. Sariirteydoo lagu hoos jiraa arkay filimaantoo kale sooma arkin hororka. Waa ware waxaana arkaa waa rumaysan waa soo orday. Ha! Qolkii ayeyday ayaa imaaday laakiin awowgii ma joogin. Markaasi i tiri, naahedda awowga aawe, wallaahi ma aqaanayeyo. Awowgii wuxuu ku jiray qolka hooyaday wuxuu ka qabanayana ma aqaano. Ha, uu isku qoqosla. Ayaan cashada waa naga daahisaana. Waa war ilaan qofkuu la hadlaayey. Hooyadayey baa ahayd jinni inuu la sheekaysanaa u malaynayay. Wah! Aniga mararka qaarkiis waxaa isdhaa awowaha ma waalan yahay mise waxaa ka qaldan. Maalintii dambe waxaan soo xasuustay gurigeeni hore aan ku noolaan jirnay. Hooyaday mar walba waxay jeclaan jirtay awoogii inay ka cabsiiso. Maradii soo qaadanay miiska saaran cabsihii ku dilay. Aniga ilaa maantadan waxaa isweydiiyaa yaabay talo wixii ka dambeeyay inuu cajiyo. Ma hooyaday baa rabtay inay disho mise qof kaluu ahaa? Shaki igu abuurtay arintaas. Haddaba xilligan karantiilan ku jirnaa oo COVID-19 aan nabaalay, insha Allah markaan ka dhammaano waxaa aadaa dhaqtar cilmi nafsi ah. Haddaba jiimku wuxuu kaa dhigaa isneelo, dad qaarna way ku farxaan, jirkaadana boqolkiiba boqol waa dhiseysaa. Sida wiilkan oo kale, noloshii dhan uu ka quustay wuu noqoslaay. Haddaba jaamacadda Airline waxay daraasaad ku samaysay arday badan inay isdilaan noloshan isdhaafiyaan. Arday qaarna jecelkooda la waayaa. Waxaa jira hog yariisa oo ku yaala Yurub. Sidoo kale ninkan wuxuu go'aansaday inuu soo baaro hoggaan dhammaadkiisa waana la waayay. Misin qofkii soo helo 1 million oo lacag u qaadana 4 bil kadib ninkan Jamaica laga soo wacay. Taas macquul ma tahay waa maya? Haddaba sheekadeena shanaad waxay quseysaa India. Waxay caabudaan baalkan. Baalkan mararka qaarkiis wuu aamusan yahay, mararka qaarkiisna wuu murugaysan yahay. Murug markii qabatana roob baa soo da'ay. Bismillah. Maalintii dambe baalkan sanadka waxa uu sameyn waayey, anigii saaxiibtayna sharadaa galnay. Ha, wuuba qoslaba. Waxayna ahayd August 5, 1945 waagaasna qarax weyna ka dhacay New Zealand, dad badana ku baaba'ay. Ha, waa murug runtii. Haddaba 1999 waxaana loo keenay hadiyada badan ee bokisyo. Sidoo kale aniga waa furay waxaana ku jiray automatic calendar, macnaha taariikhda waxaa laga fiiriyay waraaqada. Ugu dambeyn riyaaba galaba anigoo injineera is arkay oo alaab sameynayo. Haddaba waxay ahayd 1998-2000 aana galnay. Ha, anigoo dhahaya niyo labada sano dhaqsa idin dhammaatay, 2000-iiba ahayd 2050 noqotay. Aniga naxdin ila yaab. Waxaa jiray nin caan ka ahaa maqaayad, waxaana la yiraahdaa Axmed. Maqaayaddan waxay ku taalaa New York, macnaha hotel. Haddaba
macaamiishii oo sheeko aan jirin uga sheekeena. Wuxuu leeyahay hadda ka hor booliisa ahaa caruur badan laayay, horneo ninka muwaalan yahay mise aqliga loogu jiraa. Ruuxaas mandhooca muxuu ahaa? Asxaabi laga saaraa mahadsanid. Markaan jiray 7 ilaa 8 sano, nina xaafadeena u soo guuray, wuxuuna jiray da'da 60s, wuuna iskay baray. Magaciisana waxaa la yiraahdaa Tom. Tomna wuxuu ahaa ninka xaafadeena English fiican ku hadlo, si fiican buu u yaqaan. Wuxuu ahaa nin wanaagsan, Englishka si fiican buu ii baray. Wuxuu igu yiri, bahasha aana ma taqaana waxay tahay. Hal maalin waxaan ka imaaday iskuul, anigii saaxiibtay waxaa aragnay meel yaroo maqaayado cajiib keegi cajiib lagu iibinayo, marka beecooda inaa ogaanaa jeclaan. Abbay, ka caadi maahane, qurux waaye, ninkii aana soo hor istaagay. Marka halow ciyaal, seetiin ufiicantiin, soo gala gudaha, waxaa ku helaysiin wax walba friyaa idinku siinaya. Gabdhiina way qosl, hahaha, war saaxiibay, frii haddaan ku helayn caadi maahe. Albaabkii uu noo furay, kadib meesha 2 saacadoodaan joognay, keeg weyn baa naloo keenay. Maalin walba markaan iskuulka imaado, ani saaxiibtii waxaan soo mari jirnay Tom, keeguna siin jiray. Tomna aada u jeclaana, sababtoo wax walba frii uu nagu siin jiray. Hal maalin waxaan ku soo leexday maqaayaddii Tom, waan soo furay albaabkii, waxaaba arkaba gabdho badan oo yaryaroo meesha fadhiya oo cunto siiyay frii. Markaasuu i arkay, wuu iima, hey shale, waxaan ku arkay adigoo bisad wadatid, ma jeceshaa bisadaa? Haa, waan jeclaa aad iyo aad weliba. Kadib jeebkiisuu baarbaaray, wuxuu soo bixiyey 8 sawir oo bisada ku sawiran yihiin. Wuxuu yiri, xaafadeeda 8 bisada ii joogto, ee midka rabtid ka dooro. Kadib sawiraa ka dhacay si kadisa, waan soo qaaday, waan fiiriyey, waxayba ahaydba gabar yariisa oo timo jaalo leh iyo indha buluuyi lahayd gabadha. ninkaana wuu naxay, keen sawirkan, keen. Hadalkuu yiri, aad baan uga naxay. Wuxuu igu yiri, qoftan waa xaaskayga, waxaan ku nooshahay London. Ana naxdin, waxaa isdhahay gabar yar muu aroosa, ninkaa maxaa ka qaldan? Gabadhana zaidi u yareed, waxay jirta 15 ilaa 14. Maraan waxaa isiray, shoo, ninkan been buu kuu sheegayaa, waan kacay. Kadib waxaan ku yiri, alla, xaafadda layga suga hooyada ay sugayso. Waan soo baxay marka albaabkiina waan ku xiray, ninkaana hanaaq ma dhahda. Xaafaddiina imaada hooyadii, habba isis, alla hooy macaan, maxaan ku waxaysay? Maalintii dambe iskuulka markaa imaaday, waxaa arkay askar meel walba taagan booliis. Ani waxaa islaa, maxaa dhacay talow? Macalimadeena xataa waa la wareysanaya. Ninkii askariga uu imaaday wuxuu igu yiri, yariisay waa inaan soo raacdaan, fahmaysaa? Hooyaday xataa waa la soo waxay, soocar soocar, ani hooyadayna baabuuraan soo raacna. Booliiska waxayna yiraahdeen meesha nagu suga. Kadib kombyuutarka waxaan ku aragnay caddeemo badan. Ninkan wixii gabdhuhu soo xareysanaa cuntada siinaya wuu kufsaday, wuuna dilay. Taas waxaaba ka daranba magaciisa waxaaba la yiraahdaaba Hayden, Tom ma ahayn magaciisa. Meesha ugu daranba waxay ahayd ninkan qolkiisa, gabadhan sawiradeeda derbiga ku sawirnaa meel walba. Kadib gabadha hooyadeeda u sheegay, gabadha yareedna way sooxdaba. Alla hooyo, gabadheedii aan jeclaa, kac, wariya xaaraamiyo weynaada, gabdhaha yaryaraasa sabanaya miya aqligooda? 7 sano xariga lagu xira ninkina, anna hadda waa weynaada, 18 jir ahay. Maama deriska waxay itiri, ninkaas iska ilaali, halis waa uu soo laabtay. Anna naxdin, habeenkii xataa si fiican uma seexdo. Hadduu idinku jiro qof waana isiinaayo daawadayaasha iyo talo, haddaba isii, waana qiso xanuun badan oo igu dhacday. Ninkina daaqaduu soo galay. Jimco wanaagsan asxaabta halabuur, waa idin salaami deli diwad meel walba joogtaan. Haddaba layga noogu dadaala, aada umahadsantiin. God, if I die, I'm a legend. When they lay me down to rest, I know I was always prepping. Oh my God.